madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa maanta xadhigga ka jiray dhismo dabaqa oo maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera uu ka hirgeliyay xaruntii wakaaladda biyaha ee Berbera. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jiray iyagana goobo kale cusub oo lagu kordhiyay wakaaladda biyaha Berbera iyo dib u habeyn lagu sameeyay xafiisyadii hore ee wakaaladda biyaha ee Berbera. waxaana munaasabad loo qabtay xadhigga jarka mashaariicdaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo guud ahaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera. ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleban Cabdiloolye. aad u jecelahay inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo xaaladda iyo ujeedka xafladeenu maanta ay daaran tahay ama aynu iskugu nimin furitaanka xafladan oo ah xaflad horumarineed oo mashaariic kala duwan aynu maanta halkan ku soo bandhigi doono, kuwaasoo maanta ugu weyn tahay dhismahan aynu joogno iyo xafiisyadan aynu duba habeyn iyo qalabeyn aynu ku samaynay. Marka ugu horreysa, horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen. waxaa sharaf iyo karaamo iyagan aan u hayaa oo runtii aanan ilaawi karin shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera. waxaan aad u jecelahay inaan halkan kusoo koobo dhowr waxqabadan oo qabsoomay. runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. si aynu wada aragno farxaddan aynu maanta taagannahay halkan, waxyaabaanu ka hagaajinayba jiro guud bay ahayd meesha waan soo buuxinay. dayirkan iyo labada qol waanu dhisnay, qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino beebkii magaalada dhexmariyay dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaarka shaqaalaha laba jeer. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, marayaha hay-adda dekedaha ee Soomaaliland, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. waxaanay dhammaantood bogaadiyeen marayaha wakaaladda biyaha Berbera iyo waxqabadyada tirada badan ee uu ku tallaabsaday muddadii koobnayd ee uu joogay maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. waxaan garayaa waxa weeye marayaha hadda jooga muddada uu joogay ee gaaban iyo yaraantiisa daayaraantiisa aan islahaa markii hore waaye aragnimaa ka dhiman waxaa ii cadda inuu waaragnimona hal leeyahay awood aanay kuwii hore lahayn. anigoo wadiga markaa ka ahaa barasa halkan awoodaan lahaa inaanu lahayne mid ka saacida uu leeyahay xilkii qaranka ee loo magacaabay wakaa muujiyey. waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasaraadka kuu saaro. marka u horreysa waxaan hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda ee degmada Berbera, waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadka ballaadhan uu muujiyey. dad fiicanna uu ka soo jeeda. waxaan leeyahay dowladow, adiga iyo inamada kale ee rool modalka u ah dalkaba, in la xuso iyo in kor loo qaado waa istaahishaan. waxa la qabto waxa ugu qiimo badan waxa bini'aadamka uu dareemo. Saleban wuxuu qabtay waxa bini'aadamka halkan ku nool ugu baahi badan yahay, waa biyo. berberinaana biyo ka warwareen waa wax Ilaahay loogu mahadcelyay. wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay, oo biyihii iyo baahidii jirtay haddii kuleekano kale la dareemo jirikaanana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qaylin jiray. maanta waa isku mid cadaalad biyood baa ka jirta magaalada, cirif ilaa cirif. runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aad u weyn oo la jaanqaadaya horumarka dadka ka socda wakaaladda biyuhu. aad babergii hore lalahaa biyo la'aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulillah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan haddana biyaha hela qasabada oo aan lahayn taangiba, qasabadu toos ugu xidhan tahay. waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo hogaamiye u yahay ama maamulu yahay mudane Saleban ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey indhaheennu arkaan kadib markaanu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mas-uulkan da'da yar ee labadii sannadood ee u dambeeyey maamulayay wakaaladda biyaha Berbera uu ku tallaabsaday horumar aad u baaxad leh. Saleban oo ah hogaamiyaha wakaaladdan iyo shaqaalihiisa tayada badan ee dadaalka muujiyey oo aynu ku majiiranno horumarka iyo tacabka iyo himilada iyo mustaqbalka ifaya ee ay u horseedeen bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. annagu ka wasaarad ahaan waanu idiin hiilinaynaa, waanu idin garab taagannahay, run ahaan waanu idinku faani doonaa oo dhiggiina waxaan u tilmaami doonaa dadaalkiina. kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay Saleban, ragga aan ugu weynahay
هاوشان بدن ايه كابتن محايد بربرا قول ايه قبنما بربرا ورشين ايه وقدم بين تيم بدحوين كوحيقين كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وهل كاسيكا هاللي اياسوين بقادية مامل كوكالة دا بيها يمقالة دا بربرا يساوانا كل الدردار ميني هل كاسيكا سي انبقى دان هورو مركا وانا يسلقانين انت واحد من تيم شرف فيه فرحاد نواه انا هل كان سكول لبادو وكالة دي بيها بربرا ويسبد الموقضة لقد سمعي ورمتي وحن لوغة برن وكالة ده اما بابلك سيرفسكا أي هالكن كقبتيانو هذه قالوا حاجة جاي وح وين ما هلك يستهين إلا بسم الله لسان ووح هذه آدو قيم بدن وأهرنوا بحنين لقطة يدورن تي مركورة هذه أضمن وهم بليني و إنك كسليمان رنتي سبدر كم وجيء هالكني وأنا مسؤول دقف كبري هذا ك سماد هروق محمد خيرني بود تامون ولا لا وحن كلو دانيه لو دبا دريا هو واحترام لكن سقف كبري هذا ان كان هوغاميها ما خنوليا ام وحبابيه شقاله سكستا دو ونكسي هي ونه هوغاميه فعل هلين وهو ما قبن كرو بلادان كقف هوغاميا او طاعده او كوميتيرا او ربا انه وح بدلو انه وخي لو ديبي يمسيد لا سارين وح كبدل ربا يا وح توسيا لكن سمانت انه اسكدا شدا لو وايه انه نسمع انت لغا لسان ووحرتي آدي آد لوغوهم بليو ماريا سليبان محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربره.